maxay cunaan Nigerianka oo ka dhigay dad xoog badan? Cuntadooda koowaad oo caanka ka ah waddankooda waxaa loo yaqaanaa Okuru. Waxay ka sameysan tahay badanaa baamiye iyo koosto, iyo sidoo kale waxaa lagu cunaa baashas oo soorta oo kale u eg. Soor ahaana way u sameystaan oo galeyda way ka sameystaan, laakiin badanaa ayaga waxay isticmaalaan kazaaf geedka la dhaho ama muxoga, badanaa reer kaarana si fiican u yaqaanaan bahasha wax mbuulada lagu darsado oo geedka xididkiisa kale u eg. Sidoo kale cuntooyinkooda waxaa ka mid malaayada noocyadiisa kala duwan, iyo digirtan saa loo karinaayo basbaaska lagu daraayo, digir lagu qadeynaayo Nigeria ugu tageysa. Waxaa sidoo kale aad u isticmaalaan khudaarta oo cuntadooda haday quraac qada casho tahay kama marno inay khudaar isticmaalaan. Tanna waa baasto oo la duuduubay iyadana la kariyey. Bahasha idii sheegay kazaafku waa geedkaas hadda aad hore usoo aragteen, iyadoo la dubay oo bardhacma loo sameeyey waaye. Cunooyinka ugu muhiimsan ayaa idinla wadaagayaa. Magacaab ka helay maymay aa loo yaqaana bahashaan, maymay aa umleynaa. Marka hore waxay ka sameysan tahay digir la kariyey waaye oo la shiiday, kadibna caleen lagu duubay. Steam aa lagu sameeyaa. Steam waxaa waaye qiiq ama uumito ee badanaa ku kariyaan uun, oo yacni direct dabka loo matuso, qiiqaasay ku bislaataa wayna macaan badan tahay. Waxyaabahan kale waa iska naqaanaa hilibyada iyo malaayayaasha, catfish u yaqaanaan, kansna waa soob camal. Digirtana waa taasa, digirtooda waxaa la yaabaa suugo oo kale u sameystaan, basashaas iyo yaanyadaas iyo basbaas zaa'id ay ku darsadaan. Bardhadoodana jibsi camal ma u sameystaan, oo waxay ka dhigaan maxaa la dhahaa, way kariyaan oo kali biyo ku kariyaan. Quraacdoodana waa shakshuuko, shakshuukadeena oo kale, laakiin oo ayadatooda waxay leedahay qoyaan. Waxyaabaha kale ay isticmaalaan sandwijyadooda noocyadan saasay u sameysan yihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin macmacaano, macmacaanadoodan waxaa waaye top. Tan waxaa waaye baasto alforno oo, laakiin baastada ay ka sameeyeen shaqadeeda ka duwan tahay. Waxaan aa ujeediin waxaa waaye chicken iyo waxaas iyo baasto iyo wax kale oo aad uga helo waxaa waaye ani saladka, yacni saladka ay sameeyaan top waaye, ma fahamteen. Meel walba oo tagtid ama cunto walba oo cunaysid, ansalaato ma laga tago meeshooda. Ansalaatada, waxyaabaha bardhada, avokaadada, waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye number one. Soobyadana way isticmaalaan soob, anaga haddaa soomaalinahay badanaa, ama shoorbooyinka waxyaabaha la dhaho ma isticmaalno. Macmacaanadoodana waa kuwaana ka mid ah, waa keegag ay u badan yihiin badanaa, iyo waxyaabo la fadhiisiyey burar. Fruitsna way leeyihiin, oo yacni cuntadoodu adiga khulaasatul qowl warkii oo lasku soo duubay, Nigeriyaanka cuntada ay cunaan waa cunto oo 90% dalaga dalkooda ah, oo waxa ayaga usoo go'o. Haday noqon lahayd cuntada qolofta leh, hilibyada haday noqon lahayd, khudaarta haday noqon lahayd, waana u fiirsada cuntada. Ninka uu maskiinsan xitaa cunto dheelitirna cunaa, ma fahamti. Kazaafka idii sheega ama muxog inala dhahaa jeclaha, ilaahay mana ceebeeye, waa kaasa saasay u sameystaan. Marka salar, cuntadii cunto dhammaystiran laisku dhahayo, vitamin, carbohydrate, protein, kulli cuntadooda way ku wada jirtaa. Ani laakiin hilibkooda ariga ma ka helin, urgi urgi camaloo usoo shiiraay. Cabitaanadoodana waa kuweeno kale. Haddaba cun cunto dheelitiran sida Nigeriyaanka aad u xoog badnaatidii.